Salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu kula wanaagsan meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 aad kala socotaan wararka ugu dambeeya caalamka iyo Soomaalida oo aan halkan idin ku soo gudbino qodobada aan halkan ku soo qaadan doonaa waxa ka mid noqon doona qoomiyada oromada oo saaxiibtinimo weyn ka raadsanaysa deegaanka amxarada iyo maamulka deegaankaasi waxay halkaasii boqolaal dibi ayay ku wareejiyeen maanta ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka amxarada iyagoo ka sheekeeyay xiriir soo jireen oo ay sheegeen iyo saaxiibtinimo wada dhalasho oo dhinaca cirq ah amaba xididka in ay soo lahaayeen deegaanadan waxa kale oo aan ku soo qaadan doonaa habeenimadan caawa waxaabihii ugu dambeeyay ee wararkii dhinaca dagaalada waxa kale oo aan soo qaadan doonaa khudbadii ra'iisul wasaare Abi Ahmed iyo sidoo kale Burhanu Julla taliyaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia ra'iisul wasaare ku xigeenka waddanka Ethiopia Demeke Mekonnen iyo sidoo kale tan ah wasiirka arrimaha dibadda iyo khudbadii maanta ay ka jeediyeen xirada Buurse ee ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia tababarka loogu soo xirayay waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa kooxda TPLF oo wadamada caalamkii ah hay'adaha qaramada midoobay ay si weyn ugu cambaareynayaan culaysyada ay gargaarka bini'aadamtinimada ku hayaan qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsanayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga siina share gareeya iyada oo aan idin codsanayna dhinaca page-ka Facebook-gana follow naga soo dhaadaan oo aad nagu soo biirtaan aan ku horeynay hay'adaha gargaarka caalamiga ah ee jamciyada qurumaha ka dhaxaysa ayaa kooxda TPLF ku eedeynaya inay dhibaatooyin kala duwan iyo curyaamin dhinaca gargaarka u geysanayaan toddobaadyadii la soo dhaafay ba culaysyada la xiriira dhinaca gargaarka ee TPLF laga soo tabinayay waa ay soo badanayeen iyadoo markii hore to lagu eedeynayay kaliya dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia in ay tahay mid dhibaatooyinka ugu waaweyn ku haysa gargaarka bini'aadamtinimo ee loo wado deegaanada Anfarta amxarada iyo Tigrayga intaba oo baraka xoog badan uu ka jiro kadib dagaaladii ka dhacay waqooyiga waddanka Ethiopia hay'adda UNICEF ayaa waxa ay sheegtay in bakhaaro waaweyn oo gobolka Koonfurta deegaanka amxarada ay ku lahayd oo gargaarka bini'aadamtinimada loogu talagalay caruurta iyo dadka barakacayaasha in kooxda TPLF ay gabi ahaanba la wareegeen wax ay qaateen waxay dab qabadsiiyeen ay ka dhigeen gargaarkii halkaasii ku jiray ma aha markii ugu horeysay ee hay'adaha gargaarku ay kooxda TPLF arrintan ku eedeeyaan waxaana ka horeysay hay'adda USAID oo sheegtay in ay baabuur iyo gargaar badan oo bakhaaro ku jiray deegaanka amxarada kooxda TPLF ay la wareegeen meel ay geeyeen aan war loo ahayn intaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid dhibaato ku ah gargaarka bini'aadamtinimada ee la doonayo in la gaarsiiyo dadka shacabka ee waddanka Ethiopia gaar ahaan kuwa ku soo barakacay dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia hay'adda UNICEF ayaa waxay sheegtay in arrintan aysan garaneyn in waxay iyagu ku galabsadeen iyo wax dhib ah oo ay cid gaar ah u geysteen bal ay u adeegayeen dadka shacabka ah ee labada dhinac ayna doonayeen inay gaarsiiyaan gargaar bini'aadamtinimo hay'adaha qaramada midoobay iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa kooxda TPLF ku eedeeyay carqaladaynta dhinaca gargaarka bini'aadamtinimada oo markii hore dawladda uu kaliya lagu eedeynayay in ay hortaagan tahay iyaga laftooduna ay dawladda federaalka ku eedeynayeen in dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ku hayso arrimaha la xiriira gargaarka bini'aadamtinimada arrintani haddii ay sii socoto waxay noqon doontaa mid ay dawladda caalamka ama dawladaha caalamka dhamaan iyo xogaga TPLF ay isku arkaan laguna cambaareyn doono taasi oo dhibaato ku noqon doonta dagaalka ay kula jiraan dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia wali dunida 24 ayaad si toos ah ula socotaan ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abi Ahmed Ali oo khudbad dheer ka jeediyay xirada ciidamada militariga lagu tababaray Huurse waddanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia ay dhammaan shacab weynaha waddanka Ethiopia midaysay waxa uuna sheegay in kooxo dana gaar ah wata ay doonayeen in dadka Ethiopia iska horkeenaan dhibaatooyin kala duwan ay dadka shacabka iyo waddanka u geystaan
iyo iskaashan ayaa dal iyo dibad banaah ku kala sugan balse waxa uu sheegay in dagaaladii dhacay iyo waliba arrimaha wadanka ka socda ay keentay midnimada guud ee shacabka wadanka Ethiopia Ra'iisul Wasaaraha oo khudbadiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in iimaankiisa oo adag iyo sidoo kale to adeeg badan oo xukuumadiisu ay sameysay ay keentay guraha waaweyn ee kooxda TPLF ee falaagada laga gaaray waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan shacabka wadanka Ethiopia oo ugu yeeray in ay garab istaagaan ciidamada military ee wadanka Ethiopia iyo dawladooda sidii ay tii horeba u garab istaageen waxa uu sheegay in horumar ballaaran laga sameyn doono arrimaha ay dadka Ethiopianka isha ku hayaan ama bay dagtoodu maqlayso dad badan oo war xumatashiil ay sii fool xumeynayaan wajiyayna lahayna ay u sameynayaan dadka Ethiopianka ayuu ugu dambeyn ugu yeeray inay gacmaha isqabsadaan oo ay iska kaashadaan cadawgooda dal iyo dibad intaba Ra'iisul Wasaare ku xigeenka wadanka Ethiopia Demeke Mekonnen ahna wasiirka arrimaha dibadda uu dhankiisa ka hadlay arrimaha la xiriira xiisadda ka taagan wuquuyiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay guulo waaweyn dawladda Ethiopia gaartay marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda ciidamada militariga wadanka Ethiopia ee tababarka ka baxay ayuu ugu yeeray in ay baahida iyo sidoo kale rafaadka u adkaystaan ayna isku dayaan in ay wadankooda cadaw ku soo duulay oo iskaashanaya dal iyo dibad baay ka xoreeyaan Demeke Mekonnen waxa uu sheegay in kooxda TPLF aysan cidna wanaag u haynin guud ahaan wadanka Ethiopia waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo soo afjari lahaa dhammaan kooxda TPLF dagaalka wuqooyiga wadanka Ethiopia ka socda waxa uu dhaxeeyaa qoomiyada amxarada iyo tigreega intiisa u badan oo uu ka soo jeedo Demeke Mekonnen waxa uuna sheegay kana leexiyay wajiga loo sameeyay dagaalkaasi oo ah in deegaanka amxarada iyo tigreega uu dagaalku ka dhaxeeyo isagoo sheegay inuu dhammaan shacabka Ethiopia oo hal dhinaca iyo kooxda TPLF oo fallaaga ah uu dagaalkani ka dhaxeeyo sida uu Demeke Mekonnen hadalka u dhigay intaasi kadib waxa isaguna dhankiisa ka hadlay tababarka ciidamadan loo soo xiray si gaar ah ugu dheeraaday howlgaladii u dambeeyay ciidamada militariga wadanka Ethiopia taliyaha guud ee ciidamada militariga ee wadankaasi Burhan Juma oo muddooyinkii u dambeeyay aan fagaarayaasha lagu arag dad badan ay warar kala duwan oo la xiriira Burhan Juma oo negative iyo positive labadaba ay sheegayeen waxa uuna taliyuhu sheegay in uu dhammaan u mahadcelinayo saraakiisha ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia ee habeen iyo maalin u taagan difaacida wadanka Ethiopia waxa uu sheegay in saraakiisha looga baahan yahay in ay sida ay dalka u difaacayaan u difaacaan waxa uuna sheegay in ay guulo waaweyn dagaaladii u dambeeyay kooxda TPLF lagu qaaday ay ka gaareen Burhan Juma oo ciidamada ka soo baxay tababarka ee cusub ka sheekeynaya ayaa waxa uu sheegay tan iyo intii dagaalka wadanka Ethiopia ee kooxda fallaagada TPLF lagu la jiray uu bilowday in ay qalin jabiyeen ilaa iyo lix qaybo badan oo ka mid ah balse waji ahaan ay yahay wajigani midkii saddexaad waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan tababarada ciidamo cusub oo dhalinyaro ah oo qaranimada iyo waliba dhinaca Ethiopianimadu ku weyntahay si ay wadankooda uga difaacaan guud ahaan cadawga ku soo duulay sida uu hadalka u dhigay Burhan Juma Burhan Juma ayaa dhalinyaradan tababarka loo soo xiray waxa uu sheegay in ay qaateen tababar kala duwan oo dhinaca ciidanka oo casri ah kaasi oo bilihii la soo dhaafay halkan uga socday isagoona uga mahadceliyay ciidamadii tababar iyo masraakiishii tababarka bixinay waxa uuna sheegay in ay qayb ka noqon doonaan difaacida wadanka Ethiopia oo xilligan gacmo kala duwan ay ku socdaan isaga oo dhammaan ciidamada militariga ugu yeeray in ay iskaashadaan Ethiopian ay difaacaan waxa uu ku dheeraaday in ciidamadu marnaba aysan qabiil ahayn loona baahan yahay in midaasiyada ay dhammaantood wada aaminaan ugu dambeyntiina ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia iyo xoogaga TPLF dagaalada ku dhaxmaraya deegaanka Anfarta iyo wuqooyiga wadanka Ethiopia ayaa waxa ay maalintii toddobaad yihiin kuwa uu gabalku isugu dhacay dagaalo xoog badan oo culus oo dhinacyada dhexmaraya dhinacyadan oo hubka noocyadiisa kala duwan isweydaarsanaya ayaa waxay warar ku sheegayaan in khasaaro aad u tiro badani uu soo kala gaaray
waxaana jira burbur gaadiid iyo dhimashada iyo dhaawaca ciidan aad u tiro badan oo labada dhinacba magaalooyin kala duwan ayaa gudaha la isugu galay gacmahana la soo la tagay waxaana baangadaha qaatay dhammaan shacabkii amxarada ee ku sugnaa deegaanada gobolka Koonfurta deegaanka Gondar iyo sidoo kale Wollazon gaar ahaan magaalooyinka Abdiisa iyo sidoo kale Agridret iyo magaalooyin kale ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia guula ayay sheeganayaan iyo kuwa deegaanka amxarada waxayna sheegeen in ay magaalooyinkaasi guulo waaweyn isku dayadii kooxda TPLF ay ku soo qaadeen ay ka gaareen dhinaca deegaanka Anfarta waxaa ka dhacay dagaal waaweyn oo dhinacyadu ay hubka noocyadiisa kala duwan sidaasi la mid ah isweydaarsadeen waxayna wararku sheegayaan in khasaaro aan ilaa iyo hadda xaqiiqadiisa lahayn in dhinacyaduna midba midka kale uu guulo ka sheeganayo maadaama aysan jirin warar madax banaan oo dhinacyadan ka soo baxaya in ay halkaasi ka dhaceen dawladda federaalka Ethiopia khudbadihii maanta ay mas'uuliyiintu jeediyeen waxay ku tilmaameen in ay gulufkan sii xoojin doonaan kooxda TPLF-na ay ka sifeyn doonaan waddanka Ethiopia balse waaba loo joogi doonaa cidda laga sifeeyo iyo waliba ninka ay guushu raacdo maadaama ay dagaalo culus oo ilaa iyo haddaan lagu kala adkaan in ay waqooyiga iyo deegaanada Anfarta ee waddanka Ethiopia ka socdaan tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida 24 idin la sidaasiyo amaana Allah.